waxaan la ii sheegay sheeko la yaab leh inaad leedahay oo la yidhaahday iscadee bal hadda dadka barnaamij ka daawanaya sheekadaas waxayad uga sheekeen waxaan imi 1981 baan waxaan imi meesha la yaado tanzania safaaradda soomaalidaan tegey safaaradda soomaalida markaan tegey ninka qunsulka ahaa baan soo hor fadhiistay nin la yidhaahdo suufi baa dhabarkayga soo istaagay qunsulkii aanu u warramayo oo le baasaboor baan rabaa markaa ciraaq baa loo dhoofi jiray xoogaa lacagaan haystaa waa rabay inaan ciraaq u dhoofo baasaboorkii marka halkaa muraayad baa ku taalla suufi fartuusaa yidhi markuu la hadlay qunsulkii fartuusaa yidhi waa la ii diiday waagaa waxaa socday jamhada jamhadaa socday jamhada jamhada afkoodaana raaca dadkii jamhadaa taageerayay baa lagugu tirinaya laakiin anigu hori lahay baan isaga socday adigu waa soo tegay tanzania waxaan soo qaatay baasaboor waxaa laydii qaaday kastakana brin waa noqday waa soo qaatay waan kii sagaalaad markaan soo qaatay oo layga qaaday baan baabuur kuumaalaysi baan ku soo galay halkan waxaan tegay lusaaka waxaan ihi baasaboor baan rabaa isi soo cadday baa layii isi soo cadday baa layii waxaan ihi waa fikiray maxaan isku soo caddaya warbal waxaan fiiri odayaashii iyo dadkii dadkuna waa ku yaraa wadanka waxba uma sheegin waxaan sameeyey markaa maalin saddexaad labaad baan ku soo noqday isi soo cadday baa layii maalin saddexaad baan ku soo noqday isi soo cadday baa layii maalin saddexaad habaan waxaan soo qaatay laba kiiloo bura dharkaygii aan qabay baan dalada iskaga shubay burkaa ma daqiiqdii baan isku shubay waa isi soo cadday markaan isi soo cadday waa meel walba xataa dhagaha meel walba iska gelay indhaha iska gelay sagaska gelay meel walba oo aan faturadda u ekahay baan imi waa arooriyo gaari fiyaadaa wuxuu iga soo qaaday oo han wuxuu ii keenay safaaradda gaariga waa iga tegay mugti birti geejka ahayd baan qabsaday saasaa birti u qabsaday waan ruxay birti baan ruxay waan ruxay waan ruxay waa waardiyii baa ii yimid garuun buu soo qaatay wuxuu rabaa inuu gacanta iga dhiqo bahal buu ii qaatay masajin buu ii qaatay maaqaadhona wuxuu ii qaatay inaan bini aadan ayuu lagaleeya waa u jeedaa lakin wuxuu yihi shaydaani bi ha waxaan maqlay safiirkii ninkii la odhan jiray michael maryam ilaahay meel khayra ma baan leenahay soomaad garan warkadaa buu yahay dilina warkadaa buu yihi waa igu soo orday waa iyi war maxaad ahayd adeero nin soomaaliyaan ahaa baasaboor baan rabay saddex jeer baan imi isi soo cadday baa la yidhi waxaan isku caddeeyaan garan waay bur baan isku shubay baan ee bahal mihi baan kafur buu yidhi ridda wuu ka xumaaday xoogaana yacni qiirada laadeedna xoogaa yare wuu muusooday markaasu xanaa gacantii soo qabtay sudiilaaryaayo xafiiskii buu galay ma uu joogo markaa kiima soo jo adigu waa u yeeray waa yimid wuxuu yidhi ninkaan ma taqaana wuxuu yidhi maba garanayo ninkaan ma iscadeeyo war miyaana daroad ku imano tii koros ku imano tii kore ku imano wuxuu yidhi ha wuxuu yidhi ninkan waa soomaali si soo caddayna hadal maa afka caddayna hadda nowbaas buus waa kaxeeyey qolkiisuu degana caruurta buulkee baa afkuu geliyey wuxuu yidhi waxaan iska huf iska jaf qubaysu yidhi iyo qubay baan ku qubaystay marka aan mayrtay funaanad buusi wuxuu yidhi adeer ya xanna waa jiraasho koorkaan iska tuuro koorkaan gasho waxaan adeer waa dhaqanaya oo kaxishooda mogta inaad koor na qaado baasboor na qaato soo maad galan way fiiska xataa isagoo ay bixiyaan maqalay anuu fiis maa bixin way waa iska tegay